madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan qaday sharaf uu sameeyay dhalinyaradii UFO iyadoo 63 sano ka soo wareegtay markii dhalinyaradaasi ay dhagax kala hortageen ciidamadii dawladda Soomaaliya ee hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Dhalinyaradaasi oo dib u xoreysay qaranimada Soomaaliland, madaxweynaha ayaa isku xog wareysteen xaaladaha waddanku marayo, waddanku horumar u gaari lahaa. Waxaan halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka tirsanaa UFO oo iyagu madaxweynaha Soomaaliland kulankaasi uga mahadceliyay iyo sida uu u qaabilay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa inuu Muuse Biixi Cabdi aqalkiisa ku casumay qadada wanaagsan uu sameeyay iyadoo oo qada sharafa iyadoo uu xusayo halgankii ay reer UFO soo galeen iyo intii ay asxaabta ahaayeen iyo intii dhagaxa u tuurtayba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne aad garanayso wax loo dhigaa ma jiro. Dadka aad isgaranaysaan isku kacaanka tihiin haddii ay dowlad ay qabtaan dowladdaadna waad ka tirsan tahay, taladeeda u xun baad ku leedahay. maanta waa taa aqalkii madaxweynaha lanagu casumay. Madaxweyne Muusena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, diyaarna waxaan u nahay goor alla goortu doono wax alla wuxuu rabo wixii aanu kala qaban karno inaanu kala qabanno. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay qadada casumadda ee uu noo sameeyey. waxaana aan leeyahay is arago quran aynu noqono arrinkana aynu wada hayno waxa weeye inagoo wax wada hayna unbaynu wax wada gaari karnaa. gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ragga halka joogaa badankooda 89% taga taagaday ama dil baa lagu xukumi ku jiray xabsi cidlaah oo ay isolation 5 sano 6 sano ama xabsi daa'im buu ku xukunaa. dee Maxamed Daaruud waa garanaysaa waa iyo Maxamed Xaaji Xamuud iyo Cabdi Duse iyo dee hawa tirin inta halkaa joogto dhome taana waa badankooda maanta intay ka nooleyd. waxa nasiib wanaaga maanta intana noolay inay isu yimaadaan oo meelo fofo ka yimaadaan. maxamed tabanin kasoo noqday isbedelin adigu ragga kale wada cerreeyo 3-9 bay gudbaysay Washington DC ragga kale taanina ma waana 6-7 sano intooda kale waxaa laga yaabaa inaan 3 sano laysan iyaga laftood oo laysu wada yimid. marka ilaahay baa mahad leh maanta iyagoo nool odayaala isu keenay iyagana inagana isugu keenay. sawirka maanta qaada wuxuu yahay xusuus qaran, waa sawir qaran. qoladaydii dee aan xabsiga ay dhibtaa gelinay meelaha iyagu iska daafacay joogina waa noo faan. aad iyo aad baan umahadnaqaynaa talo cidina dalkeeda kama lax jecel badna cidinadii kama waaya ragsana intaa garanaysaan in yar baa garanaysa dadka. waxaan sayid u sheegaya dadka maanta nooli ee dalka ka taliya ee qaar wasiirada yihiin ee afartajirada yihiin intooda badan UFO iyo hebel iyo waa ku dhaka maqal waayo 4-daska waxba maynaan barin waxay dhacay maynaan sheegin maskaxood ma qaadi karto. markaad UFO UFO ku celceliso horta ma berigii dowladda xidhibay ku horeeyay qura markaad hebel hebel tan waxaan dee muxuu ahaa. marka waxa weeye waxaan u baahanahay in taariikhda